السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كنا وعن ونكسن دواديال كسر دوادا قطبدا وركنه وو دو كرون دجع الله ولي كسعده دلائد كه مقالة ده زي يه تكره أو عيد ما قال وفربدن كسر دا بولي سفر ما خرى دجع ك تي بي ال اف أو صو بندكتي محا بيس أي شجع إن كسر قب قبتين دجع ك كسعده وو قوي أوركا أو ال إف أي وح أي صو بندجان إذا ما أت وفربدن كوا سي أو أي وو ترى جلنا إن يدجال ك أي قيب ك نقدان قبل ك عن فرت حقيب يساد دجال ك كسعودي أي وح لقى دريم يا جوابسي حاجة جرجر ك آه أولادي كسعودي مقالة جرعل أو لقو كلا أد كذي dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan ay idin ku soo gudbin doono hadii idmo dagaalada wali ka socda waqooyiga Itoobiya waliba aaga dhisay ayaa waxa ay galeen marxalada taasi oo ah marxaladii kala guurka dagaalada ka socda magaalada dhisay ayaa inta badan waxa ay u soo ruqaasadeen gudaha magaalada halkaasii oo aad looga dareemayo سانسان دقالات وليبا آقا ديزاي يوليبا دوليت كا مقالات ايا انت بدن وحا سو غاري عيدا مدا تكريغا قواسي او كوهبسان هوك نو عيديسا كالدوان عيدا مدا تكريغا ايا انت بدن وحا اي دار اي كومارين اني لو ريغيان مقالات ديزاي غان كوهين تيدان ايغا لوغا دمبين دونو maalmada shalay ilaahay maanta ayaan dagaalka fooda loo kala qaadin ciidamada Tigreega ayaa inta badan waxa la arkay iyagoo gaawarda gaashaan iyo waliba qoryaha darandooriga u dhaco ku soo daabulayo furimaha hore ee dagaalka dhanka dowladda federaalka Itoobiya militarygiisa ayaa isaga laftiisa aan ka gaabsan oo iga laftooda waxa ay keenayaan ciidamo aad u fara badan kuwaasi oo ay ugu tala galeen in ay ku difaacaan magaalada gudaha magaalada dhisay ayaa maanta waxa aad looga dareemayay ciidamada aad u fara badan oo soo dhaafiyay kuwaasi oo doonayo in dureedka magaalada ay u baxaan si magaalada ay u difaacaan cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada waana goobtan iyada ah ee dhisay ayaa inta badan gacan ku heenteeda waxa aad ugu loolamayo ciidamada Tigreega iyo kuwa huwanta iyo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya inta badan dagaalka maalmahan ee socday ayaan lagu kala bixin wax guul ka sheegtayna aysan jirin labada dhinacna mid kasta isaga uu sheeganayo in uu libinta in uu helay ciidamada TPLF ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay ku sheegeen inay ku qabqabteen dagaalkii maalmahan ka socday gobolka Waqooyi waliba waxa ay sheegeen ciidamadani maanta ay soo bandhigeen kuwaasi oo inta badan ku hadlay luqadda Amhaariga in ay ahaayeen militariga dalka Itoobiya wali waxa ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiista hadda ay soo qabqabteen oo ciidamada militariga ciidamadii dhawaan loo soo xiray tababarka kuwaasi oo dagaalka la soo geliyay iyaga oo khibrad aad u weyn aan u lahayn xagga dagaalka TPLF ayaa in badan waxa ay horay u sheegtay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa federaalka in ay qabqabteen waliba kuwaasi oo ahaa ciidamadii khibradda u lahaa dagaalka inkasta oo afayeenka TPLF kida jurida mar wahadayay uu sheegay inta badan markii ciidamada aan ilaahay isku soo diiba ciidamada TDF ta way soo diibi jireen balse waayay dambe waxa bilowday in ciidamada faano ay gadaal ay ka tooganayso ayna ku khasbeeso dagaalka inay si wadan dibna aysan u soo xararin ama aysan isdiibin taasi oo keenayso in dagaalka uu si dheeraado ururka OLF ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan kuwaasi oo qayb ka noqon doono dagaalka ka socda dulka dalka dalweynaha Itoobiya ururkan ayaa inta badan maalmahan waxa uu waday in uu hubeynayo dadka shacabka waliba uu ka qoranayay ciidamo aad u fara badan kuwaasi oo qaarna loo soo xirayay tababar kuwana hadda dib loo xareynayay ururka OLA ayaa inta badan waayadan dambe waxa uu waday
in uu abaabulo dadka shacabka ee oromada kuwaasi oo inta badan laga dheehanayay iyaga oo aad u soo dhaweynayo in jabhadani ay ka howlgasho dhulkooda. Jabhadani ayaa inta badan waxa ay ku doodaysaa in ay yihiin dad xaq u dirir ah dhulkana iyaga ay leeyihiin dalka Ethiopiana iyaga ay doonayaan inay ka arrimiyaan, inkasta oo ay jirto kala aragti duwanaan ku saabsan iyaga iyo ciidamada TDF-ta kuwaasi oo heshiis gaaray ahna in la dagaalo maamulka Abi Axmed, balse ciidamadan amaba ururkan OLF ayaa horey waxa ay dagaal kula jireen jabhadii hore ee TPLF-ta kuwaasi oo dalka xukumayay in ka badan 22 sano, balse hadda ayaa waxa mar kale ay dib ay u bilaabeen inay dagaalka ay qayb ay ka galaan iyaga oo weliba garab siinayo ama doonayo inay ka barbar dagaalamaan jabhadii ay 22 sano colka ay ahaayeen iyaga oo inta ku midoobay colaadda ka dhaxaysa iyaga iyo Abi Axmed. Gobolka Anfarta ayaa waxaa laga soo sheegayaa in gowaabsi uu ku jiro gargaarka bini'aadnimo. Inta badan guud ahaan meelaha ee dagaalada ay ka socdaan ayaa waxaa laga dareemayaa daawola'aan iyo cuntala'aan. Dadka shacabka ayaa inta badan waxa ay ka cabanayaan in aysan heli karin quuto daruuriga ama aagga Jifra ama magaalada Jifra ee ah magaalo istaraatiiji ah mar dhowna ay la wareegeen ciidamada TDF-ta ayaa dadka ku nool waxa ay ka cabanayeen amaba ay sheeganayaan in ay hayso gaajo haraad kuwaasi oo aan soo gaari karin gargaarka bini'aadnimo. Gargaarka bini'aadnimo inta badan qaramada midoobay ay bixinaysay ayaa waxaa laga reebay amaba loo diiday inuu gaaro goobaha colaadda ay ka taagan tahay. Bishan gudaheeda ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay ceyrisay shaqaalihii hay-adaha qaramada midoobay ee ka shaqeynaya samafalka kuwaasi oo ay u diiday in ay ka howlgalaan gudaha dalka Itoobiya ayna ku eedeysay inay yihiin jawaasiis u shaqeynayo TDF-ta. Inta badan dagaalada ka socdo goobaha ay colaadda ay ka taagan tahay eeaga Dizay amaba qeybaha kale ee sida Maqala iyo wixii la mide ayaa dadka ku sugan goobahaasi ayaa waxa ay aad uga cawdaan in ay jirto gargaarna ay u baahan yihiin bini'aadnimo haday noqon lahayd dawo iyo dhanka cuntada intaba, balse aysan jirin dawo cunto mid halkaasi la gaarsiin karo. Inta badan dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay ku eedeysaa jabhada TDF-ta in iyagu ay diidan yihiin halkaasi in la gaarsiiyo gargaarka, iyaga oo TDF-ta laftooda iyagana u soo jeedinayay baaq noocan oo kale ah in ay dowladda federaalka Itoobiya ay diidan tahay in dadka gaajada iyo rafaadka u haysto loo gargaaro. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan wixii dal dibadda naga soo gaaray halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midkii xukuumadda ay baydno nabadgelyo.